duqeyn ayaa la soo warinayaa in lala eegtay xubno sarsare oo kamid ah al-shabaab wararka laga helayo gobolka jubbada dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi gaar ahaan deegaan lagu magacaabo carabu duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab kuwaas oo law la xaqiijiyey in ay ka barbar dagaalamayeen soomaalida iyadoo ajaaniibtaasina ay yihiin sidaa dowladdu ay sheegtay kuwa iyagu inta badan etamarta ama awoodda ugu badan geliyaee al-shabaabta ku sugan gudaha dalka soomaaliya waxaana dowladdu ay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid gantaallo elala adeegsaday islamarkaana lala bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab kuwaas oo la sheegay in dhimashadu ilaai hadda inta la xaqiijiyay ay tahay ilaai lixdan xubnood oo saraakiil ajaneebia u badan waa sida dowlada federaalka soomaaliya ay ku sheegtay qoraalka kasoo baxay dhinaca kale howlgal culus ayaa lasoo werinayaa isna in dowlada federaalk soomaliya sidoo kale saaxiibada caalamka oo iskaasanaya ay ku fuliyeen xubno sare oo ka tirsan al-shabaab xili ay isku aruursanayeen marka ee gobolka shabeelada hoose gaar ahaan magaalada marka ayuuna deegaankaasi hoostagaa sida dowladuay sheegtay islamarkaan kafulisay duqeymaha saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa warbaahinta dowlada waxay usheegeen in lasoo afjaray bartilmaameedkii ahaa howlgalka waxaana ee la soo bandhigay meydadka al-shabaab sida dowlada federaalka soomaaliya ay sheegtay hob iyo sidoo kale saanad ciidan ayo dowlada federaalk soomaaliya ay sheegtay in lagu furtay howlgalka laga sameeyey deegaanka jili marka ee gobolka shabeelada hoose marka la ego waxaana ee dawladdu ay sheegtay in labada howlgal ee ka dhacay jubbada dhexe iyo sidoo kale shabeellada hooseba ee bartilmaameedkii laga lahaa dawladda federaalka soomaaliya ay gaartay islamarkaana ekhasaaro kala duwan al-shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey inkastoo weli dhinaca al-shabaab wax wara aanay kasoo saaran ee dhinaca al-shabaab duqeymaha dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in khasaaraha ay ku gaarsiisay